Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle warbaahinta kula hadlay xafiiska hay'adda shaqaalaha dowladda ee gobolada Bariga ee ku yaala magaalada Burco ayaa shaaca ka qaaday fursado shaqo oo tiradoodu dhantahay 250 shaqaale oo dowladda Soomaaliland u qaadanayso inay ka hawlgalaan qaar ka mid ah gobolada Soomaaliland. Gudoomiyaha Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle waxa uu halkaasii ka sheegay shuruudaha laga rabo cid kasta oo shaqadaasi xaraysanaysa, waana kan isoo arimaasi ka hadlaya. Inay halkan ka shaaciso kaalima shaqo oo dhalinyarada reer Soomaaliland ay u tartami doonaan kaalimaha shaqo ayaa waxay dhihiin 250 kaalimood oo lagu galayo 5 gobol ee soo socda, iyadoo 10 kaalimood oo horena loo horay loogu xaysiiyay gobolka Sanaag caasimadiisa Ceergaabo oo maalinta salaasada lagu galay doono tartanka imtixaanada ee Leedha. Haddaba hay'adda shaqaalaha dowladdu iyadoo muddooyinka u dambeeyay gacanta ku haysay kala hufka iyo hay'adda shaqaalaha dowladda isla markaana soo saarisa xogta dhabta ah ee shaqaalaha rasmiga ah iyo inta u baahan kaalmooga shaqo la baahiyo, sidoo kale hay'adda shaqaalaha dowladdu iyadoo fulinaysa tacliimaadka xukuumadda garoodeenka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaa la isla qaatay maamul wanaag iyo maamul daadejin iyo in khayraadka dalka gobol walba muwaadinka isagu xaggiisa jooga uu ku helo. Saa darteed hay'adda shaqaalaha dowladdu waxaa ka shaacinaysa 250 kaalimood oo lagu gali doono gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal, Sool iyo runtii Maroodi Jeex 5 gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliland marka laga reebo gobolka Sanaag oo imtixaankiisii 10 kaalimood hore u baahinay. Gobol walba oo 5 gobol ka mid ah waxaa lagu galayaa 10 kaalimood oo shaqo oo dhalinyarada soo xaraystay ku tartami doonaan fursadaha shaqo ee soo bannaanaaday. Shuruudaha loo gali doono tartamadan imtixaan baa waxay sidii caadiga ahiin qofku yahay muwaadin reer Soomaaliland inuu haysto shahaadada jaamacadda ku soo dhameeyay, inuu kaarka muwaadinka Soomaaliland ku haysto goob ka mid ah ama ku dhashay ama ka qaatay goob ka mid ah gobolka uu ku tartamayo. Marka laga reebo gobolka Maroodi Jeex oo tartamayaashu iyagu dhammaantood gobolka dowladdu kasoo jeeday ku gali doonaan, laakiin gobollada kale gobol walba qofku wuxuu kaarka muwaadinka ama ka aqoonsiga wuxuu gobolkii ka qaatay tartanka ku gali doonaa. Tartamayaasha kala duwan waxaan ka filaynaa inay soo xareystaan maalinta axadda ee bilaabmi doonta hadii la yiraahdo, waxaana xirmi doonta axaddeeda kale, taasoo la macnaa in 25-ka bisha oo maalinta axadda gobol walba xafiiska barasaabka ay kugu diyaarsan yihiin mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda ee tartanka soo xareysan doonto, iyadoo maalinta axaddeeda kale kooda bishana ay xirmi doonto. Hadba gobolka imtixaanku ku dhacayo hay'adda shaqaalaha gadaal bay ka soo shaacin doonta kubba gobolka uu ka dhacayo, laakiin muddada xaraysiga baa waxa laga sameeyay in qof walba gobolkiisa ka xaraysto. Tartamada waxaa loo geli doonaa 3 nooc oo imtixaan: waa maamulka iyo maaraynta, maamulka maaliyadda iyo sharciga. 3 nooc oo qofku nooca uu doonayo imtixaankaasi ku xaraysan doonaa. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha kala duwan inay gobol walba maalinta axadda ka bilaabaan xaraysigaasi si ay kaalimaha shaqo ay u helaan. Arrintan baa waxay bilow u tahay maamul daadejinta, maamul wanaagga iyo in muwaadiniintu iyagu xaggooda jooga khayraadka, shaqaalaynta iyo waxa dowladnimada lagu wada leeyahay inuu qof walba halkiisa fursadda shaqo. Gobolka waxaan rajaynayaa nasiib wanaagsan iyo calaf cilmigooda ku salaysan iyo qalin aan qabiil ku xidhnayn inuu gobolkiisa tartankaasi aan ku soo helo. Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle waxa uu sheegay in 250 shaqaale ay 9 ka mid ahi noqonayaan haweenka reer Soomaaliland. Waxaa xusid mudan in 300 kaalimood 100 sodon ay noqon doonaan gabdho, taasoo la macno ah inay 9 gabdhood ay iyaguna fursadda shaqo ay heli doonaan. Hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay gadaal ka soo shaaci doontaa qoondaynta ay ugu talagalaan dadyowga mudan qoondaynta ee runtii ama naafa ee Ilaahay subxaanahu wa ta'ala jirka ku imtixaamay ama gaar loo faquuqay dadka gubta ee gaarka loo faquuqay iyo qosheynta iyaga. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyay waxay soo tarayay kor u qaadidda fursadaha shaqo ee ay dowladda Soomaaliland u samaynaysay dhalinyarada ka baxday jaamacadaha dalka. Maxamed Mataan Gabelaah, Aerial TV, Burco.